قصة دعدي نين آذو اللذنها آذو اللذن لأن نينكو وحكتك تهرددي إن مع أول با نسقان له هذا ميل كفي عنته ميل بعد كل جيسه نينكاس ما سيحدو كنين بكو سيحدا دو بكو سيحدا دو marka lagu seexanayna ma aha waa hurdo raaxa ah waa hurdo qasaba qofku burbur baa ku dhacaya hurdadan raaxada waa tan dabiiciga laakiin tan qofku waa meel baa loo kaxaynaya oo burburaya uu soo toosay isagoo meeraysanayo hurdadiis kala ayuu fooqiisi dabqiisi hoos u arkay qolo hoos jiifta dabaq oo say kala yaalaan iyo say u jiifaan adan malaynin tan uu yaab qoladii ayuu u yimid aad buu tamanay inuu mar uu sida u seexan lahaa subxaan allah waa u yimid waa niman muslimiina oo kulla sanay fooqiisa hoostiisa oo ma aragtay dacwad iyo diin ka shaqeynay nimankii buu yimid wuxuu nimayahow korban idinka eegay waad seexateen dhammaantiin annagu hurdaan iska lahay 10 sano ma seexan intaasoo sano ma seexan waxaan aad sidan ugu seexateen habbiga banaankaana waad jiiftaan anu waxaan ku jiraa qasrigaas intaasoo sariirood iyo intaasoo mukayaf ayaa ii baxaya haddana waan gamilaa idinkuna gidaarka kaabada waad faraha wada saarteeno waad daadateen mar uun haddaan sidaa u seexan lahaa yacni noloshayda raaxadeedan gaadhi lah maxaad igula talin lahaydeen waxay yidhaha annaga na raac ma rabta inaad seexataa bas na soo raacna inaan dawadiisii buu ka dhaxarkaay waayahay buu xageen qabanaa aduu nala socowna annaga uu soo xidhxidhay uu raacay waxaan sameynaa samee diintii bay kala hadleen waxbay arrimihii bay kala hadleen khayrkii bay u sheegeen wuu islaamay wuu la lugeeyey meeluu la degay waa akhiiran uu kala dhacay waa daalay wuu lugeeyey diintii allah laga warramay shaydaankii baa ka hadhay wuu cibaadaystay wuu tukaday wuu kala dhacay yani wuxuu noqday dadka ducaada ee diinta ka shaqeeya dadka ugu fiican ka mid noqday maalkiisii hantidiisiina wuxuu ku maalgeliyey dacwadii iyo diintii islaamka ayuu ku horumariy ka shaqeeyay ilaahay wuxuu ku siiyay haddaad ku qanacdo cid kaa qanisan ma jirto ilaahay wuxuu ku siiyay haddaad ku qanacdo cid kaa qanisan ma jiro baahi adduunyana ma dhamaato haddii maanta aad meel aad ka gufaysantahay meel bay dabayshu ka dhacaysaa aniga idiin sheegay antuuga jiilaal amba antuun waxaa laga yaabaa markaad imika suuqa soo qabataan eed lugaynayso ee gaari weyn oo maaragtay kala baxsan ay inan wadata ku soo agmarto inaad hoosta ka eegto tira nabiyaha nagu sayrin anagoo iska lugaynanaa xayraankaasaan waxna nala ma dhici kartaa laakiin waxaa laga yaabaa iyadu inay ku tuunsanta oo xanuunsanayso oo ay ku rayn lahayd inay mar uu yaro lugayso hal saac si ay u dhidido saasay ku eegaysa adna waxaad moodaysaa inay ku huruufayso way ku eegaysaa way ku kamanaysaa waxay leedahay bal eeg intaa soconaysa xaf koonaha kale ka soo dhaadhacday si la daweynsid xooggeeda bismi illaahi araxmaan raxiim iyaduna gaarigaasay luudinaysaa ku socota adigu iyadaad eegaysaad leedahay anaga siigay nagu kicinayaan annaguna waanu iska soconnaayo weligaa gaari maanaan helin iyaguna mid waaweyn bay sitaan ها مرون هدان هيل الله يدنا وحيلان مرون هدان سدا يقول له وين يسو قول له وين لها مرون هدان قول له وين لها